gudoonka waxaan ka codsanaynaa inuu wasiirka fasaxo waa la fasaxay wasaaradda inuu wasiirka fasaxo ayaan gudoonka ka codsanaynaa waxa weeyaan wasiirka hadda waa soo galay waana la fasaxay isaga iyo wasaaraddiisii ajandiina wuu dhaafay wasiirka hore baarlamaanka wuxuu u yidhi waa iska dhega fudud yihiin waa dhayalsaday waana ku ciyaarayaa waxaan qabaa maanta inaynu wasiirka iyo wasaaraddiisa ku quraacno aynaan u kala kicin ee codka kalsoonida u qaadno waa mahadsantihin baaquli boy waxaad sheegtaa wax bii ka bilowdo oo aan xuduud lahayn wax bii ka bilowdo xuduud aan lahayn waa beelay boqor kubad cagta beelay bidix iyo midig boodan uu iska dhalin malaba shanta qaar adduunka ku dhaliya ma aha lugta beele ee waa premier mastercard ay sorry waay waa sabaxday iska ilow xuduudaha ku adeego premier mastercard goob kasta oo aad dunida ka joogto khidmad la'aan